guud ahaan imtixaankii dawladda ee ardayda Puntland waxa uu fariistay sanadkan 4942 arday oo isugu jiray 3020 arday oo wiilal ah gabdhuhuna waxay ahaayeen 1922 ardaydaas waxa baasay wiilasha waxa baasay 2906 gabdhahana waxa baasay 1872 arday totalka ama tirada guud ee baastay 4832 arday waxa dhacay oo imtixaankaas aan gudbin 59 arday 23 wiil iyo 28 gabdhood dhicida gabdhaha ayaa sanadka hooseysa oo wiilasha badan waxaan imtixaanka ka qayb qaadan sanadka oo aanay duruufta u saamixin ama imtixaanka aan gelin 51 arday marka loo eego natiijooyinka from A to D waxay noqonayaan marka A iyo A minus category-ga inta A-da gashay sanadka ardayda heshay A pure ah waxa total ku noqday 238 arday A minus-na waxay noqotay 707 arday ardayda guud ee B plus ilaa B minus 432 waa B plus 390 arday waa B 417 waa B minus C-da oo C plus C iyo C minus isugu jirto saddex kategori ah 656 arday waa C plus 539 waa C 533 ardayna waa C minus kategoriga D-da oo ugu dambeysa kategorigaas wuxuu noqday 533 arday waa sorry 539 waa C 533 waa C minus 572 waa D plus 962 waa D minus ardayda dhacday waa sheegnay 19 bay ahaayeen intaan imtixaanka ka qayb gelin oo waxay ahaayeen 19 arday natiijada inoogu xigta oo ah taama aragtay waxaan sheegaynaa top 10-ka ama 10-kii waxaan sheegaynaa 10-kii iskuul ee ugu sarreeyay oo performance-ka la yiraahdo 10-ka iskuul ee ugu maaragtay xagga performance-ka ugu sarreeyay baan sheegaynaa sanadkan iskuulka koowaad ee performance-ka wuxuu noqday dugsiga sare ee Galdogob Galdogob ayaa kaalinta koowaad sanadka performance-ka oo ay maaynaysa dugsiga labaad wuxuu noqday Buraan magaalada Buraan gobolka Sanaag ama gobolka Haylaan Galdogobna waa garanaysa ama gobolka Murug iskuulka saddexaad wuxuu noqday iskuulka Garaar oo degmada Waaciye gobolka Karkar iskuulka afraad wuxuu noqday iskuul aan maleynayo sanadkan inuu ahaa sanadkii koowaad ee ay ka qayb galaan imtixaanka form 4ka waa iskuulka Boosaaso ku yaal waa Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu noqday iskuulka afraad iskuulka shanaad wuxuu noqday iskuulka Nugaal ee magaalada Garoowe iskuulkan lixaad wuxuu noqday iskuulka Boosaaso Public ee magaalada Boosaaso gobolka Bari iskuulka toddobaad wuxuu noqday Xaaji Salaad oo degmada Carmo gobolka Bari iskuulka sideedaad wuxuu noqday Sheikh Cismaan magaalada Qardho gobolka Karkar iskuulka sagaalad wuxuu noqday Xaaji Cabdullaahi oo Balidhidin ku yaal gobolka Bari iskuulka tobnaadna wuxuu noqday Imaamul Nawawi Boosaaso tobankaas iskuul waxay noqdeen tobanka iskuul ee performance-ka ugu fiicnaa ardayda sanadkan ee iskuulada sanadkan hadda waxaan yeelinaynaa natiijada tobanka kaalmood ee ugu horeysa ardayda guud ahaan 18 arday baa kaalintaas isku haysta 18 arday baa kaalinta ugu isku haysta kaalinta marka koowaad waxaan rabaa inaan mucjisadii halkan ka sheegayay ama isbeddelka sanadka ka dhacay waxa weeyaan oo Maxamed Cali Faarax uu halkan ka sheegay waxa weeyaan sanadka iskuulada Puntland waxa ugu sareysay gabadh top 10 kana waxaa ku jira 6 gabdhood marka halkaas waxaa ka muuqata waxbarashadii gabdhuhu hawsha ay galeen inay wiilashii meel iska saareen
wiilashii meelba iska saareen runtii wasaaradda iyo howlwadeenada iyo macallimiinta iyo macaanku yiraahdaa waalidiinta iyo gabdhahaba waa guul u soo hoyatay maadaama top tankii ay lix gabdhood gashay gabadhii ugu sarreysay puntlandna qofkii ugu sarreeyana uu gabadh noqday marka hadda waxaan shaacinayaa magacyadii insha allah gabadha kaalinta koowaad gashay waxaa la yiraahdaa Maryan Cabdikariin Axmed waa gabadh dugsiga alwaaxa ee magaalada Garoowe Nugaal qofka wiilka wiilba ku xiga waxaa la yiraahdaa Maxamuud Cabdisalaan Maxamed waa Sheikh Cismaan Qardho Karkaar qofka saddexaad waxa weeyaan Cabdirisaaq Mahad Yuusuf waa Imaam Nawawi Boosaaso waxaa ku xigta Muxibbo Cali Cabdi waa Xaaji Cali Biixi Mudug waa magaalada Galkacyo qofka ku xiga waxa weeyaan waa gabadh Caaisha Cali Daahir Maxamuud waa Galdogob Mudug afshantaas arday marka waa shanta ugu sarreysa saas isugu xigta kaalinta labaad intaas kaalinta lixaad waxaa wada galay saddexda arday waxay kala yihiin Faadumo Cabdirisaaq Qaasim waa iskuulka alwaaxa magaalada Garoowe gobolka Nugaal waxaa kaloo isna kaalinta lixaad ku haysta Maxamed Cabdisalaan Maxamed Sheikh Cismaan Karkaar waxaa kaalinta lixaad kula haysta isaguna Maxamuud Maxamed Liibaan Xaaji Yaasiin Boosaaso Bari kaalinta toddobaad waxaa ku jira waxaa isku laba arday baa ah soo saddex waa laba arday waxay yihiin Cabdullaahi Cali Siciid waa Cumar bin Cabdilcasiis oo Boosaaso ah ardayga kale ee kaalintaas ku haystaasna oo ay isugu kaalin yihiin waa Cabdiraxmaan Caydruus Maxamed waa iskuulka Dangorayo ee gobolka Nugaal ardayga kaalinta sideedaad hal arday baa ku jira ardaygaasi waxa weeyaan Axmed Mahad Cabdullaahi waa Galdogob magaalada Galdogob ee gobolka Mudug kaalinta sagaalaad waxaa ku jira afar arday ardayga koowaad waxa weeye Mustafa Khalid Yuusuf waa iskuulka Cumar Sabatar gobolka Mudug magaalada Galkacyo waxaa kaalintaas ku jirta sagaalaad gabadh Samira Cabdulqaadir Maxamed dugsiga Alwaaxa magaalada Garoowe gobolka Nugaal waxaa kaalintaas sagaalaad iyadoo isaguna ku jira Cabdiraxmaan Maxamed Cabdisalaan waa Nawawi iskuulka Nawawi Qardho gobolka Karkaar waxaa kaalintaasna ku jira Axmed Cabdullaahi Xasan Cabdiraxmaan waa Xaaji Salaad Armo gobolka Bari kaalinta tobnaad waxaa ku jira saddex arday saddexda ardayna waxay kala yihiin Xanaan Siciid waa gabadh Xanaan Siciid Xasan waa gobolka waa iskuulka Nugaal magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal waxaa kale oo kaalinta tobnaad ku jira Cabdimaalik Jaamac Ismaaciil Imaam Nawawi Boosaaso Bari gobolka Bari kaalinta tobnaad waxaa ardayga ugu dambeeya uu yahay Usaama Cabdullaahi Cali waa Muntada Qardho tobanka kaalmood 18 arday oo qaybo ka mid ah ay halkaan ku wada jiraan weeyaan marka isbeddel ka dhacay oo muuqda oo aynu aragnaa dhamaantii waxa weeyaan waa isbeddel ka dhacay xagga isku xagga gabdhaha oo kor ay u kacday natiijadoodu sanadkan waxa kale oo aan rabnaa aan ku soo kordhinay inaan sheegno tobanka iskuul ee dhinaca eeda xagga eeda ay ugu badan yihiin maadaama aad garanaysaan iskuullada ardaydu inay kala badan tahay matalan iskuullada public ah iskuul Cumar Sabatar public Boosaaso maxaa la yiraahdaa Gambool iyo Sheikh Cismaan maadaama ay iskuullada ardaydu ay ugu faraha badan tahay waxaad qiyaasi karaysaan tirada ardayda ee eeda helaysaan inay iyaga ugu badan tahay sidaa daraaddeed sanadkan kaalinta eeda ardayda ugu badan waa dugsiga Cumar Sabatar magaalada Galkacyo 105 arday baa ee haysata waxaa ku xiga iskuulka Boosaaso Public gobolka Bari 83 arday baa ee heshay waxaa ku xiga iskuulka Sheikh Cismaan magaalada Qardho gobolka Karkaar 63 arday iskuulka Gambool magaalada Garoowe gobolka Nugaal 62 arday iskuuladaasi waa iskuulada public ah oo afarta ah oo ugu tunka weyn
iskuulada sagaalka gobol macnaha ay ardaydu ugu badan yihiin weeyaan kaalinta sharaad waxa ku jira iskuulka Imaam Nawawi Boosaaso 57 arday kaalinta waa lixaad waa iskuulka Najax magaalada Bari magaalada Boosaaso gobolka Bari 56 arday Imaam Nawawi Garoowe 40 arday Imaam Shaafici Boosaaso 39 arday baa ay ah iskuulka Alwaaxa ee gobolka Nugaal 35 arday baa ay ah magaalada Galdogob ee gobolka Mudug 27 arday baa ay sababta 27 ka ay ardayda ahay performance-ka iskuulka ay kor u qaaday ardayda oo yar oo dhowr iyo 24 arday ah in ka badan half ayaa waxay heleen ee sidaas bay waxay ku noqdeen performance-ka ardayda marka la eego ama iskuulka la eego inay kor u qaadayaan intaas waxa ku soo gabagabeeyay natiijadii imtixaankii aan qaadnay sanadkan 2019 ee runtii duruufii halka laga sheegay wasiirka caafimaadku sheegay agaasimaha guud uu sheegay arintaasi iyadoo ay jirtay waxa inoo muuqata maanta inaan guuleysanay in imtixaankii natiijadiisa aan ku dhawaaqnay in xanuunkii iyo duruufihii dhacay ay dib u dhigeen laakiinse aanay naga reebin oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare aanay ka reebin inaan imtixaan qaadi karto runtii waa arrin muhiima caalamka waa yar yahay dal qaaday imtixaanka shahaadiga ah aad buu u yar yahay ama maba jiroba dalalka tiknoolojiga iyo haysta maaragtay qaab online inay imtixaanka ku qaadaan waa laga yaabaa inay qaadaan laakiin wadamada inaga dariska inala ah East Africa sanadkan waa u suurageli weyday inay imtixaanka qaadaan inaga maanta waxaynu nahay Puntland dowladda Puntland wasaaradda waxbarashadu wasaaraddii ugu horeysay ee ku imtixaan qaaday kuna dhawaaqday natiijadii imtixaanka sida agaasimaha guud oo halka ka sheegay barnaamijkii COVID-19 ka aan ikhtiraacnay ardayda lagu gaarsiinayay e-learning ka ama inay online wax ku bartaan runtii wax badan baa laga bartay labada class ee 8-aadka iyo 12-aadka baanu xoog saarnay laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan hadda loo bilaabayaa maalinta khamiista oo maalinta arbacada aan daah furaynaa in dhammaan 10 class oo dhimanna aan sidii oo kale u qabanno si loo helo alternative ama si kale oo ardaydeenu ay wax u baran karto in maaragtay la helo sidaas darteed waxaan ka faa'iideysanaynaa Passport Learning platform-ka la sameeyay oo runtii ah platform-ka aan kaligeen qaadanay dowladda Puntland ay qaadatay Afrika oo dhan layna ugu amaanay oo kaalinta koowaad halka dowladda Puntland wasaaradda waxbarashada kaligeed ay Afrika oo dhan ka qaadatay barnaamijkaas runtii aan ku guuleysanay oo United Nations-ka iyo maaragtay Cambridge University iyo Microsoft ay nala qayb galeen runtii wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeenadeedu iyaga oo isku dhan waxay ku heleen amaan caalami ah taas waxay muujisay kaalinta waxbarashada ee aynu kaga jirno Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika inay tahay kaalin la isku halayn karo kaalin wax ku ool ah waxaan rajaynayaa dhammaan ardaydii imtixaankan gashay 5,000 ku dhaweyd dhammaantood guul siman baan u rajaynay waa wada guuleysteen aad iyo aad waxaan ugu rajaynaynaa iyaga iyo waalidiintood iyo dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada kaalin libaax oo la ilaawana inay ka qaab qaateen sanadka imtixaanka waxaa ka qayb galay dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Puntland waxaa ugu mudan oo wasaaradda caafimaadku ay naga qayb qaadatay aad arkayseen dhammaan ardaydii imtixaanka gashay in la wareesiyay maskiga afka lagu xiranayay waxaa kale oo naga qayb qaadatay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo iyaduna kaalin libaax ka qaadatay oo iyaduna agabkaas lagu caawintay waxaa kale oo ka qayb qaatay hay'adaha nagala shaqeeya waxbarashada oo iyaguna dhammaantood ka qayb qaatay waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa natiijadaas aan halkan kaga dhawaaqnay iyo kaalimaha gabdhaha Puntland sanadka kan ka duwan sanadihii hore ee aan soo dhaafnay waxaan rajaynayaa in fariintaasi ay gaadho dhammaan gabdhaha Puntland ee wax ka baranaya gaar ahaan iyo guud ahaan hablaha Soomaaliyeed inay kaalin libaax qaadan karaan.